ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmooyinka Awdhigle iyo Qoryoole oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in inta howlgalka uu socday ay ciidamada xoogga ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulooyinka Adimu iyo Digwariro oo ah inta u dhexeysa Torotoro iyo degmada Qoryoole. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale howlgal ka sameeyay tuulooyinka Daarussalaam iyo Mubarak, halkaasi oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in intaasi kadib ay gaareen deegaanka Torotoro, halkaasi oo ay ku gaareen howlgal qorsheysan ayagoo gabi ahaanba burburiyay xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Taliyaha ururka 43-aad Nuruddin Macalin Xuseen oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay gaalka lagu dilay 4 sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale 7 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.